waxaa maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka jubbaland khilaafkan oo ka dambeeya kadib markii magaalada kismaayo ay ka dhacday doorashooyin aanay dowladdu raali ka hayn taasi u ku soo baxay madaxweynihii maamulkaasi hoggaaminayay axmed maxamed islam axmed madoobe halka laba xubnood oo ka mid a mucaaradka maamulkaasina lagu doortay isla magaalada kismaayo dowladda federaalk ee soomaaliya ayaa ku tilmaantay doorashooyinkaasi in ay yihiin kuwa aan sax ahayna waxaanay qaaday dhowr tallaabo oo ay ku hakinayso dhaqdhaqaaqyada maamulkaasi hore waxay dowladda federaalkee soomaaliya ugu dhowaaqday in ay diyaaradaha ku wajahan magaalada kismaayo ay marka hore ka soo degaan magaalada muqdisho markaas kadibna ay tagaan magaalada kismaayo iyada oo go-aankaasi hore uu hirgalay ayaa maantana maamulka hay-adda dulista hawada soomaaliya ay guud ahaanba ku dhawaaqday in la joojiyay duulimaadyadii tegayay magaalada kismaayo muddo saddex maalmood ah amarka kasoo baxay hay-ada ayaa lagu wargeliyay shirkadaha diyaaradaha in la hakiyey duulimaadyadii tegi jiray kismaayo laga bilaabo bisha sebtembara oo ku beegan maanta ilaa ak bishan waxaana mudadaasi la sheegay in wax duulimaad ah aanay tegi karin magaalada kismaayo waxaa sidoo kale amarka kasoo baxay ha-ada duulista hawada lagu sheegay in marka ay dhammaato muddada xanibaadod ay saaran tahay la fasixi doono duulimaadyadaasi tallaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay in ay dowladdu sir rasmi ah u joojisay duulimaadyadii kismaaye tegi so, jiray sababo la xidhiidra in aanay magaaladaasi tegin wafuud ka qayb gelaysa xafladda calimasaarka madaxweynaha jubbaland axmed moxamed islaam axmed madoobe oo ku beegan shan iyo labaatan ka bishan shalay ayay ahayd markii diyaaramagaalada muqdisho ka qaadi lahayd madaxweynihii hore ee dowladda federaalk soomaaliya shariif sheekh axmed kuna wajahnayd magaalada kismaayo laga hor istaagay kadiba marka soo baxay hay-adda duulista hawada kaasi oo ahaa in ay diyaaraduhu ay fasax soo weydiistaan muddo afar iyo labaatan saacadood ka hora